iyada muddo badan ay burbursaneed wadada 22ka Juun ee hadda loo yaqaan Seagal isla markaana isku xirto shaqaalaha ee KBB ayaa hadda maamulka degmada Hodan ay bilaabeen inay dib u dhacir ku sameeyaan wadadaasi waxana maanta halkaas kormeer ku imaaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kan maamulka degmada Hodan wadada ayaa hadda waxa ka soconayo dhisma xoogan oo dib loogu soo celinayo abilicda mas'uuliyiinta maanta kormeer ku imaaday wadada 22ka Juun oo hadda loo yaqaan Seagal oo ay ka socoto dhismaha ayaa waxa ka mid ah gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad oo sheegay inay tahay wax lagu farxo inay dib u dayactir ku sameeyaan wadadani oo sanado badan burbur xoogan ka muuqanay isla markaana ay dhismaha dhibaato xoogan ku qabeen shacabka ku dhaqan degmada waxaana wuxuu sii gudoomiyaha degmada Hodan inay dhismaha wadadani ay wax badan u fududeyso waxaana ugu baaqay shacabka degmada in ay ka shaqeeyaan bilicda wadada oo ay ku daadin qashinka waxaana sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo kuwa reer Hodan aan u dirno baaq wadadan la dhisay waqti iyo maal ayaa galay wayna ka qayb qaataan runtii dhismaheeda waxa la rabaa in laga qayb qaato nadaafadeeda iyo amnigeeda jiritaankeeda inay ahaato waddo la sii isticmaalo marka waxaad arkaysaa gabar ku ganacsanaysa meherad oo meesha shaaha ku gadeysa isla markaasna calaantii shaaha ku firdhideynada laamiga arintaas lama ogola waxa la rabaa laamigu inuu ahaado mataqaana nadiif mar walba shirkad Soomaaliyeed ama ganacsato Soomaaliyeed oo laamigan maanta meesha uu marayo oo aan arkayno marshabiyeedka iyo laamiga iyo sida uu yahay shalana aan ka warqabna sida uu ahaayo jidkan uu ahaa jid lama maraana inuu maanta halkaas marayo waa uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo shirkadda Balqis guud ahaan ilaahay ka sokow maamulka degmada oo yimaada hoos yimaada maamulka gobolka degmooyinku waa kala dadaal badan yihiin maamulku waa kala dadaal badan yahay gudoomiyaha degmadu waa ku mahadsan yahay wadada maanta ka soconaysa dhismaha ayaa muddo badan burbursaneed tan iyo markii ay dhacday dowladdii Soomaaliya oo madaxweyne ka ahaa u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Bare iyadoo wadadani geeskeeda ay ku taalo warta Seagal oo ah war aad u weyn magaalada tan ee Muqdisho ayaa sanadihii dambe waxay ka soo kabsanaysaa burburkii xoogana waxaana dib u soo laabanayo bilicda caasimada dalka ee Muqdisho Sharmarka Washington Television Caalamiga Star magaalada Muqdisho